murmurtiyeed ka dhalinyarada gobolada galbeedka Soomaaliland ay soo saareen maanta oo taariikhdu tahay bisha 7aad 15-keeda 2022 maalin arbaca oo isoo gaaray waxa uu dhignaa sidan shaluuqa bulshada reer awdal ee ku aadan oo qaybsiga golaha baarlamaanka Soomaaliland wuxuu soo taxnaa tan iyo 1990-kii waxaana cadeyn u ah soo jeedintii madaxweynihii ugu horeeyay Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali lagu diiday hay'adka qaybgalka baarlamaanka Soomaaliland ee waqtigaasi waxayna keentay in xukuumadii ee sanam hoggaaminaysay ay sidii ugu habboon ee gudan kari weydo xilkeedii bulshada ku dhaqan awdal iyo reer Soomaaliland waxaanu cadeynaynaa in shaluugaanu qabnaahay mid aanu maanta bilownay waxaanu aaminsanahay in dimuqraadiyadu aanay ahayn doorasho kuraas la isku bedelo iyo xisbiyadan hooda gaar ahaaneed ka horeysiiya danta guud ee ummadda ee waxaanu aaminsanahay in dimuqraadiyadu tahay ka qaybgal guud matalaad guud go'aan qaadasho isku dheelitiran iyo danihii gaar ahaaneed ee ummadda oo la wada reediyo sidaa darteed raali kama noqonayno doorasho ay ka maqan yihiin go'aankeedii beelahii Soomaaliland wada dhistay ee deegaanka ku ah madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa inuu fuliyo ballanti iyo martiqaadkii uu fidiyay duqeyda gobolka awdal kasoo jeeday 13-kii Sebtembar 2019-ka xilligaasi uu ku sugnaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka awdal iyadoo ballanfurkii taagan tahay ayaa uu madaxtooyada kula kulmay xisbiyada mucaaradka isagoo saxeexay in la qabto doorashaan sharciga iyo qaanuunka dalku waafaqsanayn madaxweynaha iyo labada gudoomiye ee mucaaradka ahi waxay isku bedeleen kola sharci dejinaya inay gaadhaan go'aamo nolosha iyo mustaqbalka ummadda saameyn xun ku yeelanaya sidaa darteed mar haddii la diiday in la isdhageysto la isqanciyo la is eego wixii suuragal ah ee dana arrinkiina uu isku bedelay aana yidhi maxaa la gudboon bulshada reer awdal ee calaamadu su'aal geliyeen qodobka koobad ayaa waxa uu dhignaa waxa la gudboon inay diyaariyaan shir degdeg ah oo ay ku kulmayaan madax dhaqameedka aqoonyahanka siyaasiyiinta dhalinyarada haweenka iyo guud ahaanba waxgaradka qaybaha kala duwan ee bulshada gudaha iyo dibadba la isweydiiyo ayaa ka tashiga iyo mustaqbalka reer awdal qodobka labaad ayay ku yidhaahdeen waa in la iska iloobaa in wax doorasho ay ka qabsoomin gobolka awdal looguna sheegaa si dadban iyo si toosahba dadka ku howlan arrimaha siyaasadda inay suuragal ahayn in doorasho gobolka awdal ka qabsanto qodobka saddexaad beesha caalamka iyo daneeyayaasha doorashooyinka Soomaaliland waxaanu ku wargelinaynaa inaanay doorasho baarlamaan ayna ka dhacayn gobollada galbeedka Soomaaliland waa shalal awdal iyo gabileye qodobka afraad ay ku soo afmeereen ayaa waxa uu ahaa ugu dambeyntii duqeyda waxaanu soo jeedinaynaa inay si degdeg ah uga hawlgalaan qabanqaabad iyo midaynta shirkaasi lagaga tashanayo ayaha ummadda bayaankani waxaa soo jeediyay ku saxeexan dhalinyarada gobolada galbeedka Soomaaliland ee hoos ku qoran allaah mahadle ayay ku soo afjareen waa saxafi cisqi magaalada Boorama ee xarunta gobolka awdal